dhalinyarada xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka gobolka Daadmareed ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay isla markaasina taageeray heshiiskii ay saxeexeen xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Soomaaliland kaasi oo maalintii shalay la hirgeliyay dhalinyaradan iyo xildhibaanadani oo maanta ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay inay si ballaaran u soo dhaweynayaan iyagoo sheegay in faa'iido ballaaran uu leeyahay saldhigga militariga ee la filayo in la keeno Soomaaliland guud ahaanba qaranka Soomaaliland waxaanay tilmaameen isla markaasina ay sheegeen in suurtagalnimada hirgelinta mashaariicahaasi kala duwan iyo saaxiibo dhow oo uu dalku yeesho ay tahay faa'iido ballaaran oo ay ku hambalyeynayaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silaayo mas'uuliyiintaasi hadalladoodii waxa ka mid ahaa bismillah sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam shirkeyga jiraado idaaran yahay inaan taageerno go'aankii shalay ay gaadheen labada gole guurtida iyo wakiilada magacaygu waa Suldaan Qurash Maxamed Yuusuf ugu horreyn halkan waxaan fariin uga dirayaa dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarka dalka yaan ka faa'iidaysanin waxaa la qorayaa dhowr kun oo dhalinyaro ah oo la tababaray ciidamada cirka waxaan leeyahay qolyaha mucaaradka ee ka faa'iidaysanaya horumarkii dalka ugu sheegaya dhalinyarada inay wax kala yihiin sida khaldan ka fahansiinaya waxaan leeyahay dalkiina horumarkiisa ka qayb qaatay idinku asalaamu calaykum waraxmatullahi alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin magacaygu waa xildhibaan maxamed xasan maxamed oo sharaxan golaha baarlamaanka ka socda magaalada Hargeysa sida uu ka dhawaajiyay suldaanku shirkeyga jiraado wuxuu daaran yahay taageero labadii gole baarlamaan ee shalay ansixiyay heshiiskii saldhigga militariga ee imaaraadku laga siinayo magaalada Berbera runtii waxaa fiican horta wixii horumar ah in la soo dhaweeyo anigu ma aaminsani in ay waxyeello inoo tahay saldhiggaas sababtu waxa weeye adduunku dee cilaaqaad u yeeshaa cilaaqaadkuna uu kala duwan yahay dal la ixtiraafsan ma nihin waxaynu nahay dal aan la ixtiraafsanayn wixii markaa inoo ah faa'iido dee waynu u baahan nahay qodob mucaaradkee ka yara sasta sheekadana waxaan is leeyahay iyaga laftooda isma laha dee wax xumeeye fikirkooda sidaa noqday laakiin nasiib darro bal ka xumahay in guddoomiyihii baarlamaanka oo ahaa yacni madax xukunkii labaad ama saddexaad ee dalka in isigoo guddoomiyihii uu ka baxo ansixintii lagu ansixinayay qodobka muhiimka runtuna waxay tahay dadkeenu shaqay u baahan yihin uma baahna midi ku taagaya mucaarid anigu waxaan aaminsanahay oon isleeyahay odagaa Silaayo madaxweynaha musharax ma aha waynu ognahay magacaygu waxaa la yidhaha waan islaan warxisi waxaan soo dhaweynayaa mowqifkii shalayto ay filiyeen madaxweynaha iyo labada gole ee horumarinta waddanka ahaa waxaana ka xumay guddoomiyihii baarlamaanka ahaana guddoomiyaha golaha waddani inuu isagoo cadhaysan ka baxo markii wax la ansixinayay aad iyo aad baan uga xumay waxaa kaloo aan ku darayaa kulmiya waa reemayaa sida rasaasada rugta xooggan ruyiga iyo biyaha ramadka caanaana horumarinta lagu leeyay rayska iyo doogga lacagahan la riixayee lala ruxlayna laga raysay xisbigii hore ee rayfalka ahay taasaan kaga baxay magacaygu waxa weeye xildhibaan maxamed cabdilaahi xirsi kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne gobolka Daadmareed runtii waxaan soo dhaweynaynaa aan ku soo dhaweynaynaa maanta kuna taageeraynaa xukuumadda talada waddanka haysa iyo labada golo qaran go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka geysteen ay ku ansixiyeen sida aqlabiyadda ah shalayto ay ku ansixiyeen airportka ee laga sameynayo arrinta saldhigga military ayaanu soo dhaweynayaa aadna waxaan soo dhaweynayaa go'aanka geesinimada leh ay qaateen
ugu ansixiyey sida aqlabiyadda ah waana wax tallaabo xagga horumarka loo qaaday ayaan qabaa marka waxaan leeyahay ha laga daayo dhibaatada iyo istabamarka ha laga daayo. bismillahi raxmaani raxiim magacaygu waa najax cabdiraxmaan maxamed waxaana ka tirsanahay hormuudka dhalinyarta gobolka daadmareed iyo galbeedka baro. haddaanu nahay dhalinyartaas deegaanada ka soo jeeda gobolka daadmareed iyo galbeedka baro waxaanu taageeraynaa go-aankii lagu fuliyey ama lagu ansixiyey saldhigga ciidanka cirka halkaa laga sameeyey faa'iido mooyaane wax khasaaro inoo qaba ama inoo leeyahay innaga iyo dowladaha jaarka midna ma jiro faa'iidunbu soo wada. faa'iidadaasi waxa weeyaan ma lihin inagu ciidan cir oo inoola socdo dhaqdhaqaaqa hawada somalilan ma lihin qaab secuurad diyaaradaha wixii doonaa waa iska soo galaan wixii doonaa waa ka baxan hargeysa imka caasimadda hargeysa habeen walba 50 diyaaradood baa soo wareega allah waxa la socda ma jiraan heshiiseen la geli karnaa hawadeena inagula socdaan. waa talabaad waxaan leeyahay xildhibaanadii mucaaradka ee arrinka ka soo horjeestay waxaan malaynayaa balaa qabax baan arrinkeedii ugu jirin. magacayga magaca dhalinyarta Somaliland waxaan si cad taageeraynaa mashruuca ama horumarinta ay shalay toona ansixiyeen labada gole baarlamaan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. intaa ka bacdi waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saldhigga ciidan laga sameynayo madaarka Berbera kaasoo Somaliland guud ahaan ay u aragto inuu yahay horumar aad u muhiim ay shaqo ka heli. magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Faarax waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Somaliland iyo shirka labada gole ay shalay ansixiyeen. waxaan leeyahay in shirkaan ku taageeraynaa in laga baxsan karo duruufo yaalla dalka dhalinyarta Somaliland. dhalinyarada xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka gobolka daadmareed ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay isla markaasina taageeray heshiiskii ay saxeexeen xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland kaasi oo maalintii shalay la hirgeliyay. dhalinyaradan iyo xildhibaanadani oo maanta isku soo wada duubo kadib markii la ansixiyay maalintii shalay heshiiska tilmaamaya in Somaliland la keeno saldhig military ayaa inta badan bulshada ku dhaqan Somaliland ay tahay mid soo dhaweynaysa walow ay jiraan qaybo kala duwan oo ka soo horjeeda. waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.